waxaa maanta si meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Sheekh Maxamed Cabdi Uumul oo ka mid ah culimada waaweyn ee geyiga Soomaalida uu kasoo kicitamay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaa socdaalka iyaguna ku wehelnay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalka culimada ayaa daarnaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo wacyigelinta bulshada. Waxaana culimada soo dhaweeyey guraha sare ee arrimaha Islaamka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale masuuliyiin heer deegaan ah, xildhibaano iyo qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadib, sheekh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u yimaadeen ka qayb qaadashada bulshada ee abaaruhu saameeyeen. Waxaan ka nimid magaalada Nairobi. Kulamo ay culimadu ku yeesheen iyo akhyaarti iyo ganacsatadu magaalada Nairobi kadib ayaanu soo aadnay halkan. Talo iyo go-aan xagga lagu qaatay baana ku nimid. Waxaana u nimid abaaraha iyo dhibaatooyinka taagan ee deegaanka ka jira, meelo kale oo badanna ka jira ee ummadda saameeyey, inaan wixii nagala gudboon aan ka qayb qaadano, inaan aragno guddiyada hawsha loo xilsaaray, inaan dowladda la kulanno, inaan shacabka aragno, inaan wixii tala ah wadaagno. Socodkanagan hadda wax xoola ah ma wadno, laakiin wixii dadaal ah way socdaan, oo meelihan ka nimid iyo meelo kaleba waa ka socdaan. Waxaase u nimid keliyata inaan bal wixii tala ah iyo wixii wax isku aadin ah iyo wixii inaanu meeshii ay dhibaatadu ka jirtay aanu soo aragno, kadibna aan la wadaagno jihooyinka u xilsaaran sidii bulshada loogu gudbin lahaa dhibaatadan jirta, kadibna looga qayb qaadan lahaa oo ummaddu isugu gurman lahayd. Intaasi ayaa safartanadii socodkanagu ahaa. Geesta kale, wasiirka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka Sheekh Axmed Aabi ayaa culimada uga mahad celiyey maanshuyahooda iyo ka warhaynta bulshadooda. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynay sheekhiinnay weynaa Sheekh Maxamed Cabdi Uumal oo booqashay noogu yimid iyo culimo kaloo la socoto booqashay noogu yimid deegaanka, maadaama deegaanka ay abaara xun ka jiraan, abaarahaasoo saameyn fara badan yeeshay oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeeshay. Waxay qayb ka tahay maaragtay gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha ku tabaaloobay haddii Ilaahay yiraahdo. Marka culimadu uu sheekhu hogaaminayo maalmahan soo socda wayna la joogaan, waxay nagala qayb qaadan doonaan sidii maaragtay bal abaarahaas wax looga qaban lahaa, sidii dadka loogu wacyigelin lahaa in ay isku duubnaadaan oo isku tashadaan oo abaaraha maaragtay ay meel uga soo wada jeestaan. Taas buu inagala qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa una mahad celinaynaa walaalaheen ee culimada ah Sheekh Maxamed Cabdi Uumal iyo saaxiibadiisa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamuud ee la socda. Ayaan ku soo dhaweynaynaa garoonkan oo aan u idin lahay ee culimadii, odayaashii dhaqanka, xukuumaddii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii ay u idil yihiin, xitaa ururadii mucaaradka ay joogaan, dhammaan runtii dadkii deegaanka Soomaalidu ay yimideen. Waxaan leenahay culimada soo dhowaada, waddankiinnii ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinaynaa. Xogta dhabta ah ee xaqiiqada ah ee deegaanka taallana waa la idin siin insha allahu tacaala, waanad helaysaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga.